madaxweynaha xukunka laga tuuray dalka Suudaan Umar Hassan al-Bashir oo dalka uu xukumeeyay muddo 7 sano ayaa maanta ka hor muuqday maxkamad ku taala magaalada Khartoum isagoo wajahaya dacwado musuqmaasuqa al-Bashir oo 75 jir ah ayaa si qasab ah looga tuuray xilka 17kii bishii Abriil kadib bilo ay socdeen dibadbaxyo ka dhan ah xukunkiisa xafiiska dacwadoogaha ayaa ku wargeliyay al-Bashir inuu wajahaya dacwado la xiriira haysashada lacag qalaadeed musuqmaasuq iyo hadiyado uu si sharci darro ah u qaatay bishii Abriil hoggaamiyaha militariga ee hadda haysta xukunka Suudaan General Cabdi Fattah ayaa sheegay in in ka badan 113 milyan oo dollar oo kaash ah kana kooban 3 lacagood oo qalaadeed laga helay guriga al-Bashir bishii Abriil dacwadoogaha ayaa sidoo kale sheegay in Bashir lagu soo oogay dacwad la xiriirta dilka dad shacab ah intii ay socdeen dibadbaxyada ka dhanka xukunkiisa dibadbaxyaasha ka dhanka al-Bashir ayaa bilaabay 19kii bishii September kadib markii ay dawladdaasi ay 3 jibaartay qiimaha lagu iibsado roodhida maxkamaynta al-Bashir ayaa tijaabo u noqon doonta sida ay masuuliyiinta Suudaan daacad ugu yihiin inay tiraan xasuusta 7kii sano ee xukunkaasi oo ay marayeen rabshado baahsan burbur dhaqaale iyo go'doonkii koonfurta Suudaan.